بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر هذا برنامج كنيل بقاعد القبطن. وعند كل جد ناحوي جدا بيجي يدق الله كسر هذا وقوي جي ثوبيا وعي سكهر دنيا إذا مضى من ليش هذا تي بي لفي السد وكلا إذا مضى الدولة فدرال كي ثوبيا هل كاسي ومعلمه أما تضبط كي جدا بيجي يدر الحوج إن كل حمر يسي حوج قاسي كلا دوان وحنيج دونا جيست كلا إذا مضى إريتريا إيو كوحد تكرير يدق الله دي الحمر جدا بيجي محا حوج لقى هي waxayna jooga saaxiibkii guuleed Ibraahin Alifle oo aan wax ka weydiin doona dhowr iyo toban daqiiqo soo socda arrimaha la xiriira dagaaladaasi ka socda waqooyiga Ethiopia oo ay halista xogtoodu mararka qaar aad u adag tahay maadaama oo goobaha lagu dagaalamayo inta badan aan warbaahinta loo ogolayn isla markaana waxyaabaha ay warbaahintu heshay ugu badan ay yihiin sheegashada labada dhinac ee iyagu ku dagaalamaya waqooyiga wadanka Ethiopia guuleedsoo aga ma san tahay noorta wadayashayna wa salaamayna way wa ma san tahay bal waxaad noo sheegtaan waxa u dambeeyay dagaaladii dabcan maalintii 10aad iyo 12aad mid bay socdaan buurahan waa la isla jeeray waxaan moodaa mararka qaar guulaha la kala sheeganaya waxa u dambeeyay dii horta guulaha la kala sheeganaya ay dhinacyadu kala sheeganayaan kaliya weeyaan xogta meesha ka soo baxaysa oo aynu miisaanka saarayna kadibna de warbaahinta markaas soo xigtay looga qaateenka aynu fiirinay waxaad moodaa dagaalada in la isku riiqmay oo maalintii dhowrayd 10aad buu socdaa natiijooyin wax ku oolaha waaweyn oo natiijada dagaalka wax ka bedeli karaa ilaa hadda ma muuqdaan laakiin way jiraan magaalooyin la kala qabsaday magaalooyinkaasina dib u eeg tahay oo ilaa sababa agteeda intii la isla tagay haddana wadadii la isku soo caydhiyay oo muhiimad badan haday leeyihiin waagaas lagu la fadhiiri lahaa dagaalada hadda waxay u badan yihiin oo xoogii oo dhan iyo xeeshiiba la isugu geeyay dhankan suudaan xuduudeeda halkaas oo TPLF marin muhiim u aragto dawladduna ay u aragto balaayadeedii iyo dibkan nimankanba haday wadadaasi u furanto inay si laba jibaar miyaan hadda xoga soo baxay waxay sheegayaan horta wax xumra iyo lalabeela iyo deegaanadan dhanka Suudaan xigeba weeyaan waxa hadda xoog la isugu geeyay furimaha hore ee dagaalka gaar ahaan gobolka Waqxumra wararka ka imanaya waxay sheegayaan in magaalada Sokota ay qarka u saaran yihiin xoogaga TPLF inay la wareegaan sidoo kale waxay go'doomiyeen ama jareen wadadii Lalabeela ka imanaysay taa macnaheedu waxa weeye Sokota iyaga ay u go'doonsan tahay iyo waxa ku jiraba ama hubna ha noqdo ama technique ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama maxaa ku raadayay way gaajaysan yihiin waxay qootaan baan noqdeen waxa Sokota jooga TPLF uu go'doonsay deegaanka ku hareereysan hadda ay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen si rasmi ah u la wareegeen yaa jirta Sokota san ku sheegay weena go'doonsan tahay qarkayna u saaran yihiin inay la wareegaan TPLF deegaanada ay hadda gacanta ku dhigeen ee la xaqiijiyay waxa kamid ah deegaan lagu magacaabo Humset iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo may kan hore ansaxo Humset taya baa lagu magacaaba deegaan kalena isagana waxaa lagu magacaaba Wole Maryam marka labadaasi deegaan si rasmi ah ay TPLF ula wareegtay siday xaqiijinayaan dad goob joogayaala oo magaaladaasi ku sugan waliba waxay ku qabsadeen taangiyo iyo hub dagaal ee wasaaradda dagaal oo ciidamada dawladda Ethiopia ay halkaas kaga carareen waxayna ku sii wajahay yihiin magaalada Sokota ee gobolkan ugu xumra marka Lalabeela wadadeedii marka la gooyay magaaladaasina qarka u saaran tahay inay TPLF gacanta u gasho hadii ay sidaasi noqoto Sokota ay gacanta ku dhigaan waxa la isugu haray ee la isla aadi doono waa Humera saddex halkii Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea marka dagaaladu waxaad moodaa saan ku sheegay jihadaas la isla aaday waxaana la leeyahay hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan wax yar oo difaaciya mooyaan inay TPLF dhankan aan farta
difaaciyadii adkaa iyo ciidamadii faraha badnaa ay ka joogayba ay inta badan ka soo faaruujiyeen oo difaaciyo uun hadda waa ugu talagaleen inay halkaasi ku hor joogaan cidda hortaagan keliya ay kaga yimaadeen dhankaasi canfarta xoogana ay saareen deegaankan amxaarada oo waldhiya ay tab iyo xeel ay u maraan la'yihiin isla markaasina dowladdu ay ku fara adeegtay si ka duwan sidii koobe oo kale deegaankan koobe markii ay dowladda laga qabsanayay toddobaadkii hore bartamihiisii xitaa kumayna aad kumayna dagaalamin waa isaga baxeen markii waa isaga baxeen waxaa ina sheegeen in iyagoo shacabka u danaynaya ay ka baxeen magaalada laakiin shacabka waldhiye iyo shacabka koobe waxay ku kala duwan yihiin garan maaye waldhiye waa lagu dagaalamayaa oo madaaficda furinta hore layskaga soo ridayo waa 10 kilometer meesha laysku hayay u jirtaa gobeeye baana la yidhahdaa marka furinta hore madaaficda laysku garaacayo qaar baa soo gaaraya waldhiye wax shacabaha caadiho dee ku nool dadkii iskaga qaxeen waa uun wax ciidanihii oo maxaan ku idhahday dad dagaalka u diyaar garoobay oo ku talagalay marka maysan dowladdu ugu yacni koobe siday uga soo baxday waliyo ugamayna bixina way ku faraaday marka culaysku labadaa jeho hadda yuu u badan yahay nuurow waxaana moodaa in laysku daalayo ay hadda qolo waliba raadinayso natiijo wax ku oola waayo TPLF haddii ay waddadaasi u furanto natiijo wax ku ool ah iyo guul weyn yay u tahay weliba intay doonaan bay dagaalami karaan haddii waddadaasi humeera ay u furanto dowladdana haddii waddadaasi laga furto cunaqabataintii 22-ka bilood soo jirtay yaa ka jabaysa oo weysadiiba atxiyaadkii ugu dambeeyey kaga jabaysa marka taas darteed ama sababtaasi darteed ee dowladduna ugu fara adag tahay TPLFna u ogtahay muhiimadeeda toddobaadkanna waxaad moodaa inay u muuqato inaan laysa sii saaraynayno dhinacun ooda deegaanadaasi loo jabsan doono khaasatanmarka la eego marka dhinacan Eritrea iyadu dagaalka halkay maraysa hadda inta loogyahay Eritrea Eritrea runtii dagaalka maalin afaraad bay soo gashay meelihii warkeeni shalay baynu ku tabinay ay soo gashayna kooxda TPLF-ta casharo lama ilaawaana yaa loogu dhigay waxaa loogu galay gododkoodii waxaa laga soo saaray dhufaysyadii ku jireen qabantidii iyo burkii ay ka soo dhaceen bakhaarada UN-ka ama UNHCR laakiin military Ethiopia ku faanaya taas ma hayo dhufayskoodii iyo meydkoodii haddii laga soo dul saaray raashinkii iyo burkii USAID ay ku qoray oo bakhaaradii maqala laga soo xaday laga soo dhacay haddii dhufaysyadoodu ugu horreeyay laga soo saaray ilaa 2 kiishan ha noqoto waa wax lagu faano waa cadayn marka taas kiishashka marka laga yimaado sida dhabta aana loo fiiriyo sawirada lasoo bandhigay iyo meydadka TPLF-ta waa kuwo tiro beelay waa kuwo aad u fara badan meel walba way ku jiraan meelaha la ogol yahay telegramka oo kale way ku jiraan marka casharo lama ilaawaana loogu dhigay iyaga laftirkoodu way hilbadirirayaan oo niman soo jabiyey ooda oo ka soo baxay meesha oo hadda adhagaraad iyo bahashii maqala laysla soo aaday ma aha laakiin waxa weeye waa niman jabgaaray oo aad loo laayay welisa diriraya oo jilibka aastay oo diriraya marka ciidamadan Eritrea dagaalka toos ay usoo galeen iyagii kuwa Ethiopia oo iskaashanaya dhirbaaxa culusna way ku dhufteen ilaa 8-9 magaalo yaa hal mar weerar lagu qaaday hal tuulo oo kamid a dhufaysyada ay intay jabiyeen ciidankii ku laayeen ay soo sawireen dib uga laabteen mooyaane hal magaalo oo magaalooyinkaasi kamid a oo ay qabsadeen ciidamada dowladda hadda ay kusugan yihiin dhinacan canfarta la leeyahay hadda oo dib ay u gurteen dhufaysyo mooyaane way ciidankii faraha badna dib ay u celiyeen culayska xaggaa kaga yimid darteed bay u celiyeen dabcan dhankan canfarta iyagu hadda weerarkooda uma xooganayn markii bilowga ahaydba haddana waxaa la qiyaasayaa culaysyadan humeera ka jira iyo wagxumra iyo dhankan Eritrea culaysyada ka jira dartood inay furimahaas ay ciidamo fara badan uga soo daabuleen weli baaqli bay ku yihiin way joogaan oo dee haddii ay soo bandhigayaan dowladdaaba ka geli lahaydba oo ciidamadeedii deegaanka canfarta joogaan laakiin waxa ay hadda halkaasi u soo fududeeyeen ciidankii ka joogay waa culayska halkan ka haysta waana runtii mid aad dabeexadiisa u leh oo aad qiyaasi karta laba dowladood oo isgarabsanaya yaa weerar kaga jira halka dhankan humeera ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia labada way ka wada dagaalamayaan dhankan kale ee waqooyi galbeed ee dhankan xuduudda Eritrea labada dowladoodba way ka wada dagaalamayaan marka
awood xadadaaf ah iyo awood laba dowladood oo duulimaad yaa labada dhinacba ka soo fuulay oo ku qasban yihiin marka inay xitaa islaamaha maqal ka soo aruuriyaan oo u diraan waa hagaag aad buu maadsan yahay saaxiibka guulida Ibrahim Alif leeyahay intaan ku soo gabagabeeyo qodobkan wixii wareega ka soo kordhay gadaal ayaan idin kala wadaagi doonaa dirba qadaratan iyo kulan dambe nabadgelyo